ولا ليال وكلن كني تضباط موضوع عوان كيسوها dayawga maxamed cali jabarti iyo diin xumada shiicada waxaynu ku jirnay qaybtii labaad oo ahayd dayawga maxamed cali jabarti baynu ku jirnaa waxaan insha Allah taala bilaabi doonaa inaynu ka jawaabno shubhooyinka iyo ahadiista uu soo arooriyay oo uu ku aflagaadeynaya saxaabada nabiga kaleey salaatu wasalaam oo aynu horeysiin doono shubhadan soo socota markuu isku dayay inuu dadka ka dhaadhiciyo Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu ardaahu inuu beenaala aha oo nabiga kaleey salaatu wasalaam ku been abuuran jiray ahadiista aan soo tirin doono ayuu qayb ka mid ah soo arooriyay ahadiistaas maxaa ka jira kuwa daciifkaana waa tilmaami doonaa kuwa saxiixa ana wajka saxanay leeyihiin oo fool xumeeyay baan sheegi doonaa hadii alla idmo waxaan u horeysiinayaa shubhada koowaad kaga jawaabayna xadiis ciwaan looga dhigay dukhulu Abi Hurayra ala Ruqiyya bint Rasuulillah Abi Hurayra inuu u galay gabadhii loo oran jiray Ruqiyya bint Rasuulillah ma jirtaa mise ma jirto xadiisku waa sida kan Abi Hurayra wariyay baa laga wariyay annahu qaala dakhaltu ala Ruqiyya bint Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam imraati Uthman waxaan u galay Ruqiyya oo ahayd gabadhii aw qabay Uthman oo nabigu dhalay alayhi salaatu wasalaam gacanta waxay ku haysatay shanlo ama garfeed sayid mar dadku yaqaanaan waxay tii rasuulkiiba hadda iga baxayo madaxaan u shanleeyayo nabigu wuxuu igu yiri alayhi salaatu wasalaam Uthman ka waran abi Abdullah Uthman ka waran waxaan ku uu fiican yahay wuxuu igu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam karaameeyo waraaji fa innahu min ashbahi ashabi bi khuluqan wa saxaabadayda ninka iigu ag xagga dhaqanka iyo akhlaaqda xadiiskaas uu asba ka soo guuriyay xaakim baa wariyay بإسناد صحيح ومتن واهن متن ضعيف سند صحيح sidoo kale dhahabi wuxuu yiri waa sahihun munkarul matni ereyada waa arki doonaa laakiin dhowr qodob ayaynu isdul taagnaa qodobka koowaad wajka ishkaalka loogu furay xadiiskan ama halka la haystaa waa halka la haystaa waxa weeye Ruqiyya waxay dhimatay radiyallahu ta'ala anha sanadii dagaalka Badr u dhacay saxaabiga la yiraahdo Abi Hurayra wuxuu yimid oo nabiga uu yimid sanadii 7 sidee buu u soo galay markaa Ruqiyya ishkaalku halkaas mid waa qodobo ayada insha Allah dib baan u dhigan doonaa Abu Hurayra goormuu soo islaamay ayada dib baan u dhigaya waxaana tilmaami doonaa labada iskaga khaldan islaamka Abi Hurayra iyo hijradii Abi Hurayra laba inay kala yihiin qowlka raajixa Abu Hurayra sanadii 7 ma soo islaamin sanad hore iyo waqti hore ayuu islaamay ama sanada 7 hijradiisa ay qowlka raajixa waa saas mas'ala khilaaf ku jira weeye culimo qabtaa way jirtaa inuu sanada soo islaamay waxaan u gudbayaa xadiiska kan waxa leenahay waa xadiisun daciif la asla lahu waa qissa daciifa oo asal lahayn waxa wariyay imaam al-hakim sida aan sheegnay fi al-mustadrak ala sahihayn wuxuu ku wariyay kitaab ma'rifati sahaba baabu dhikri wafati Ruqiyya wa dafniha juska afraad safxada 52 raqamka xadiiska ah 6854 ayuu ku wariyay tahqiiq Mustafa Abdul Qadir Adda waxa kale wariyay imaam Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir raqamka 93 xadiiska ah waxa wariyay Abu Nu'aym al-Asbahani fi ma'rifati as-sahaba dhowr lambar buu kaga wariyay 240 uu ku wariyay 3856 uu ku wariyay 6755 uu ku wariyay waxa kale wariyay Abu Qasim Abdullah ibn Muhammad al-Baqawi Mu'jam as-Sahaba buu ku wariyay 1782 dhamaantood aclaamta warisay waxay ku wariyeen taqriiban hal lafdi iyo asaaniid isku wada dhadhow ay ku wariyeen asaaniidana dhamaantood ma asixin cilalka ku jiraysan oo asixina waa labo qodob ayaan sheegaynaa qodobka koowaad waxa weeye waa riwaayatu al-Muqtalib ibn Handab an Abi Hurayra ninkan Muqtalibna lama kulmin Abu Hurayra waxna kama maqlin aqwaashi culimadu ka yaahdeen waa kan waxa kamid mesela al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wuxuu yiri la a'rifu lil-Muqtalib ibn Handab an ahad min as-sahabati sama'an qof saxaabada kamid inuu wax ka maqlay ninka leeyahay al-Muqtalib ibn Handab ma ogi jaami'u at-tahsil fi ahkam al-marasil Abu Sa'id al-Ala'i ayu hadalka ku yiri oo hadalka ka soo guuriyay sabxada 280 Tirmidhi wuxuu yiri wa sami'tu Abdullah ibn Muhammad ibn Abdurrahman oo daarami aw ka wado asagoo oo yaqulu mithla dalika sidaas oo kale asagoo la mastarkii hore ayu hadalkan ku yaala taa macnaheedu waxa weeye xadiiskan waa munqadi aan asiixin weeye
marka la eego inqitaaca u dhaxeeya Mutalib ibn Hanqab iyo Abi Hurayra. الحافظ المزي وحليه رحمه الله تعالى قال عبد الرحمن بن أبي حاتم سمعت أبي يقول المطلب بن حنطب ابن عبد الله بن حنطب عامة أحاديثه مراسيل أحاديثه سأنت أقول بضاني ومراسيل لم يدرك أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلا سهل بن سعد وأنس وسلمة بن الأكوع ومن كان قريبا منهم أصحابتها كوبر وتريم ويعني عد كلمة سوء قارين أيوليه تهذيب الكمال في أسماء الرجال للحافظ المزي تحقيق الدكتور بشار عواد معروف أي هذا الكاسكوية لا جزء لواتني سديد صفحة سديدا يصدح ابن سعد في الطبقات ساس وكلا أيوه حكسو قرئين ويلي كان المطلب بن حنطب كثير الحديث وليس يحتج بحديثه حديث كيسان لبد ليشده لأنه يرسل عن النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا وليس له لقي وعامة أصحابه يدلسون انت أصو إلا أكل دوام بكشاقي هل كهذا أو طبقات الكبرى كشاقي جزء التضواص صفحة أفر بقول يطبن مطلب بن حنطب ككنه وحو كجرا روايات كان شيغنا ودن روايات كحاكم مid kamid ah talabaad waa sheegi doona cilada ku jirta iyo Abi al-Qasim al-Baqawi iyo Tabarani iyo riwaayada Abi Nu'aym al-Asbahani saddex riwaayaan ka soo rarnay saddex lambaran sheegnay intaba uu ku jira ninkan la yiraahdo al-Mutalib ibn Hanqab waxa kale oo ku jira isla sanadkan Muhammad ibn Abdullah ibn Umar waxa la Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn Uthman oo la yiraahdo Dibaaj Sibd al-Husayn وان ضعيف امام الذهبي وحوليه رحمه الله تعالى روى له ابن ماجه ولينه البخاري وحا كوريه ابن ماجه وحانا ضعيفيه بخاري تاريخ الاسلام كتاب كله يهدو جزء صدحات صفحه 956 بهذا الكاكو يالا معناheedu waxa way asaaniidan oo dhan inay wada daciif tahay weeye dibaajkaasna asna uu yahay nin daciif ah aw yahay waxa xigta oo iyadana aan ka dhigaya qodob hal sanad oo kale oo asaaniida xaakim ku wariyay kamid ah ayaa jira ha ahaatee waa sanad ka daciifsan kiisi hore sanadku waa sanadka oranay akhbarana al-Hasan ibn Muhammad ibn Ishaq حدثنا محمد بن أحمد بن البراء عن عبد المنعم بن إدريس قال حدثني أبي عن وهب بن منبه عن أبي هريرة فساق الحديث حديث كان وحده كان أكثر ضعفا من سابقه كي هو كضعف بدنيه وحونا uga dacfi badan yahay ninkan Idris la yiraahdo waa Idris ibn Sinan al-Yamani wa matruk la yuhtaj bi hadithi wa matruk an hadithkiisa la daliishani way aqwaash culimada waa kuwan waxa kugu filan tahdhib ibn Hajar juska koowaad safxada 170 ayaa wuxuu kaga soo guuriyay Daaraqutni inuu waa matruk ibn Hibban inuu yutaqa hadithuhu min riwayat ibnihi Abd al-Mun'im عنه روايه ويلكيسا waliba si gaar ah baa la isaga ilaaliyaa haddana wiilkiisa ka warinaya sanadka ku akhrinay حافظ الذهبي waa kamida wuxuu yiri waa mashhuurun qasaas nin wuxuu ahaa caan ah qisooyin wax ka wariya laysa yu'tamadu alayhi wala ma i'timaado waxa laga wariyo tarakahu ghayr waahid waxa ka tagay culimo badan waa afsaha Ahmad ibn Hanbal faqala kana yakdhib Ahmad ibn Hanbal uu bacday wuxuu nin kadaab oo beenaala abu ah waliba wuxuu kana yakdhibu ala Wahb ibn Munabbih wuxuu ku been abuuran jiray Wahb ibn Munabbih haddana sanadkan akhriyay wuxuu wax ka warinaya Wahb ibn Munabbih Bukhari wuxuu yiri waa dhaahib al-hadith hadaladaas waxay ku yaalaan dhamaantooda dhahabi ku soo guriyay miisaan al-i'tidal fi naqd ar-rijal juska labaad safxada 668 waxaan ugu dambaysiinayaa ragga xadiiskan daciifiyay waxa kamid ah al-Haafid iyagoo cilalka dabcan aynu sheegnay i'tibaarinaya al-Haafid Abu Bakr al-Bayhaqi muhaddith ash-Shafi'iyyah fi zamanihi wa ahad a'lam as-sunan ayaa kamid ah waxa kamid ragga daciifiyay oo gaar ahaan ku daciifiyay al-Mutalib ibn Hanqab aan soo sheegnay Nuruddin al-Haythami fi majma' az-zawaid wa manba' al-fawaid waxa kamid ragga daciifiyay muhaddith al-asr al-Imam al-Albani fi silsilati ad-da'ifa raqamka 6364 xadiiska ah ayuu ku daciifiyay taa macnaheedu isku soo duub xadiisku ku eedeynaya Abu Hurayra waa waxaan asixin oo daciif ah bal mawduuc ku dhow ragga wariyay qaar kood kadaba lagu sheegay taas marka Abu Hurayra ku eedeynaya su'aasha isweydiinta waxa weeye marka yaa eedeysan ba waxa daciifka Abu Hurayra laga wariyay beenta Abu Hurayra ku eedeysan yahay mise hadda warinaya oo umada dhexwada ee media dhexwada koode eedeysan labadooda taa waa mid xigta qoraaladan ku sheegay hadalka labada sheekh laga soo guuriyay Imam al-Dhahabi iyo Imam al-Hakim inuusan fahmin habka loo wadana uusan garanin oo marka Imam al-Hakim uu leeyahay waa xadiis daciif ah matnigiisa nakaara ku jirta inay ugu filan tahay tadciif inay ugu filan tahay waa qodob
وقضبك حكتي حديث كإن سند كيس الله صحيحية إن إنسان كرر لنا هاي متنقة إلا صحيحية عكس يقول سيدو كلا أو هاي هاتي متنقة الله صحيحية إنسان كرر لنا ضعيف متنقة له حكمه ومثلا مشهور طلبة العلم ويقانانه إن هذا كسي بحية فعلك على كسي بحية عنه بهنوي مد حكتي وحى موقت إمام الذهبي رحمه الله تعالى إنه أركي حديث كضعف جيس دبنا أو كعدي تانا وحى كنت سنة شقada أو كشقي كتاب كان استدراجه أما مستدرج حاكم وحاكم إذا مثلا كتاب كان ملخص كوسميه ملخص كعادة وسميه وحويه أحاديث ضعيف كان إنه تعليقية كوا موضوعات كان أو كجويه ملخص كان كمية الحديث ككني أو كجويه إمام الذهبي أيضا كنت سنة ضعف كان درنا إنه شاقني ينكارده تنين حديث كترتون إمام الذهبي أو سيد أو تري كنت يا جبل وحنا جبين يا كلن ككنين عن هذا لبا خيار أيام محمد جبرتي هرياله لبدا خيار waxa weeye xadiiskii daciif buu noqday Abu Hurayra lagu eedeynayay in uu keeno waj saxan oo lagu eedeyn karo waa qodob markaas laga jawaabaya muxuu waa u galay muxuu u yiri markaas laga jawaabi horta sanad saxan ha keeno oo xujada ugu ooganto hadii kale markay gaadho xadiiskaas inuu daciif noqday waxna aysan ka jirin waxa uga fadhinaa inuu ka toobad keeno aflagaadada uu saxaabiga kula kacay iyo بين أبورك أو كل شيء كلن كاس إن شاء الله تعالى هالكاس هينوجه والله أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.